waxa nasiib darro ah iyo wax laga xumaado safarka madaxweynuhu ku tagay gadh gawaaridu watay 3 gaari oo kamidii 600 oo kun oo dollar bay kor u dhaafayaan kharashaadka kale ee safarkiisa ku baxay dadkii daba guuriyay marka lagu dalana 1 milyan kama jiraa kharash ku baxay shacabiga reer berbera ee laylaanto hayso ee baahidu hayso ee biyalaanto hayso ee shaqalaanto hayso halka milyan dollar hadii lay dhishay tola waxa weyn madaxweynuhu ugu deeqi lahaa laydan waligood ma ka goyn buu jar lahaa hantida shacabiga masaakiinta ay leeyihiin ee ka bukaale yahay ee ka waalan leeyahay ee ka xidhan leeyahay ee ka baahan leeyahay ee ka maqan leeyahay ee ka jooga leeyahay xilliga kala guurka waxa laga yaabaa in waxa weeyaan culays badan ay xukuumadda saarto hantida qaranka waxa weeyaan shaqaalihii dawladda la soo tahdiiday iyo dadkii laga safaargareeyay magaalada Hargeysa ba madaxweynaha soo baxay heer saaxil saacadana kula hadlayo waxay xaflad ku leeyihiin dhoolayra tuubay xaflad ku leeyihiin oo madaxdoodii iyo ninkarboodkoodii iyo haldoorkoodii lagu soo dhaweynaya madaxweynaha heer saaxil oo kala dhamaatay guddidii waxa weeyaan heer saaxil iyo mustabadka saladiintii Hargeysa joogan ciduu madaxweynuhu martida ugu yeel la shirayna anigu hadaan ahayn shaqaalaha dawladda garan maayo waxa doonaya halkan inaan 3 qodob bulshada reer Soomaaliland kula wadaago qodob waxaan ku bogaadinayaa golaha wakiilada guddiga dabagalka hantida qaranka waxaan kula hadlayaa shacabiga bulshada inta Ilaahay wax siiyay qodobna waxaan ka waranayaa safarkii madaxweynaha qodobna waxaan fariin u dirayaa hay'adda shaqaalaha dawladda qodobka koowaad marka hore waxaan bogaadinayaa waan xoojinayaa golaha wakiilada guddida hantida dabagalka qaranka oo go'aamo culculus ka soo saaray xilligan kala guurka hantida qaranku leeyahay iyo ilaalinteeda waa ku bogaadinayaa runtii aniga oo xogeeyay dabagalka hantida qaranka ee xisbiga wadani waxaan doonayaa inaan baaq u diro guud ahaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan inta Ilaahay wax siiyay guud ahaan shacabka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay gaar ka noqdaan hantidooda xilliga kala guurka oo ilaashadaan meel kasta joogaan gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa dadka Ilaahay wax siiyay waxaan leeyahay wixii ilaahaydii siiyay allahaydii barkay haysataan waxaan idin ku baaqayaa xilligan kala guurka hantida shacabiga masaakiinta ay leeyihiin ee ka bukaale yahay ee ka waalan leeyahay ee ka xidhan leeyahay ee ka baahan leeyahay ee ka maqan leeyahay ee ka jooga leeyahay xilliga kala guurka waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan culays badan ay xukuumadda saarto hantida qaranka waxa weeyaan ay iib loo dhaqaaqdo hantidiina ha iska gelinina waqtigan kala guurka waxa weeyaan inaad gelisan hanti qaran ku leeyahay oo dadkaas masaakiinta leeyihiin aakhiradiina iyo waxa weeyaan dadnimadiina utudha waxa weeyaan haddii maanta aynu adduunyo joogno biritoola waa aakhiro qofna lagaga tegi maayo waxa weeyaan dadka masaakiinta waxooda cidda wax weyn maanta gacanta gelisa dadka ilaa waxsiiba farintaan u diray waxa weeyaan inay ka feejignaadaan kana digtoonaadaan inay iibsadaan waxa weeyaan hantida qaran ku leeyahay qodobna waxaa ka waranaya safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shalay toole wuxuu ku baxay safar magaalada berberi ku tegay waxaa nasiib darro ah iyo wax laga xumaado safarka madaxweynuhu ku tegay gadh gawaaridu watay 3 gaari oo kamidii 600 oo kun oo dollar bay kor u dhaafayaan kharashaadka kale ee safarkiisa ku baxay dadkii daba guuriyay marka lagu dalana 1 milyan kama jiraa kharash ku baxay shacabiga reer berbera ee laylaanto hayso ee baahidu hayso ee biyalaanto hayso ee shaqalaanto hayso halka milyan dollar hadii lay dhishay tola waxa weyn madaxweynuhu ugu deeqi lahaa laydan waligood ma ka goyn buu jar lahaa waxaa kale ayaan daraa
إن مدحونا قبت الجسر دوي وسيكب حي يقبوشي عروتي رياضة هير بربرية ذات المساكين تاعنا أي كليل يو حويان يو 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 ها يو ها هنا سلفي وحوي سا سلفيين تذكر حتى سودوي إن وحويان نذكي وحويان مدحكي عجاتي بمقنسي أنا هاد المدحونا هاي وحوي الشعب جا المدحونا وهاي وما قرن وحويان إن أنا نقول إيه سي وحويان قابط تاجنا إلا دقو شعب جسود وين وحويان هاي ده معظم ما ضحك الله فتومان لجان أذ بنا وحنا هاي and قطبك صد حالا دوني نكال لي وحويان فرينا ندري هاد الشغالة هاد الشغاله وحي مسؤولته الشغالات طارن كورن هدو وحويان من حكومة ده وحوية تاجر سي هاي يهدو مدي هاي من معارض كتاجر سنة دو هاي وحكتها مسؤول بكتها وحنا نصيب درها وحوية أن شرع جاي عقل جا سليم كمنا أنا رجعنا إن شغالي دولة قيابة كمدي أي حفيش حسب كل مية هيا وح حلقة حما هذا يفعل حما إن أجلس ميال جود أي كسر حم غضان يقول كقط بضينا يا حرمه كل مية حفلة دي كل مية كسر مغضان وحاول حلقة الشوضة أنت كمساكين تعيش على الدولة ده لجوس تهديده أو لجوس قصبه إن المدحونا سود وين صباحان أو حلقة الشوضة وين وح مسؤولية ده لو حوي هاي تشتغلها هاي تشتغلها وح فرنت أنا تدري حويان لا ما ميت صوك على قلا لا بيا يدك الحين إن القوانين تعيش روح الدل كلها أكون قنتان أو حويان إلى لسان حقوق القفك الشغالة اللي هو حوي كانت روشان قفك الشغالة هو حوي الحكومة كمل مي لبا إن الشغالة هم عارض كانوا في الصحلان ويجون كل شغالة كانوا جوا معارض كه لبا ضيع ذيك الحين هدي اللي بدأ اللي ذكوا يوحى موتشنا سا إن لسه فتين ردين عتين الحكومة لا شغالة سر هلين كتير وحكومة لو جوا ذيك يا شغالة جوردو جوا ذيك يا شعبي غير سومالا وحلاه كارهان قبلا ده بريو كسر عظمة دحوينا تمريد سومالا وأنا سيبكين إنه هالمليون دولار ما دحونه سفر كواعد وطه إذا كنا وحوي بالعمل بسعر بيرك يبغوا يسكو كندي وحكاه نسيب كينه إنه قبل هذا بري ما دحونه هو يلاه وحكاه رأي قبل وحكاه رأي وقبل هذا بيا وحوي وي وقبل هذا بيا دت كديو وحكاه نسيب ده رأي حلا قحمة إنه ما دحونه قرب كيلاه قبل هذا بري وين تنبيا وحويا وضد تنبيا وحويا أنا وحبا وحويان قبصن ويد اللي دبع عيبه مدحويناها وح وقلنا استحسن قبل هذا بره دتين بربروا بس هو جرش غالي الدولة دلوس تهديدي الله سوق صبي يو وحوي السفاري جي بربر كرع عيها رجيسة صدق بقوله قاري وحوي كسفري وحكو وقلنا استحسن قبل هذا بره سنة جي يو تقدر روحنا نقول باقيه إذا قلنا استحيل مدحويناها كتشوجين وخصوا نقطة مدحويناها حلاه طلقنا وحكوية لما تشرين وذكرت تجسام دحويني تضبص النضات أو السماء أباك العذر كان أو ظروف تا طالة يباهي ذا يسحر بركة ذلك يا الله أنا وحوي أنا قبل أن يو أنا قارن شعب قرر اسمه قف كستو جرجي سو جوجش يو جوجشيس وحنا حملنا ضدك أي بسنا كواهيان يعني. صدق هذا بلاده وحلايا كوه هلا بدك بسنا كواهيا مدحويني سفر كاغاني كل عدك سودا وين ميسو حتى انا شغاله دوله ديانه صوفت ومني يا وحوين يا دتك لا سو تهديد يا وحوين مساكينتا لوغو عقو جولا هديدنا مدحوينه سودا وين وحوين وحلا كجرى مشار وحان كولاي مدحويني سو قادو كولا كولمدا سبوتينتا سو قادو دلكنا دورشدا او دغ وحوين بلشدا رير سومالان غودهانا وحان اوو باقيا حكومه 7 سنوات وحوين دلك كاريمينيسي ee waxa weeyaan awoodi kara weeyday inay wax idii qabato maanta marka doorashada la galay inay campaign ay ku gelinay dhaxan maran la idii dhigo meel way ina ka kortaan in masuul cod doonaya uu idii dhigo waxa weeyaan dhagax meel maran idii dhigo oo waxa weeyaan aqoontiina ba kortay dad baa tiin maanta waxa weeyaan social media ay la socdaa inta dhagax ee waxa weeyaan xukuumadda muuse balanqaad balanqaadkeeda ay dhigtay baa shacabiga reer Soomaaliga ku wada turun turunaya
iska ilaaliya yaalaydu ku dagan dhagax meel cid la dhigo waxaan arkay madaxweynaha goob layd iyo goob iyo dhagxaan wax dhigdhigaya berberi maanta oo waxa weeyaan laba bilood kaaga hadhay maanta laba bilood ku hadhay madaxweynaha waxaad berbera toddoba sano ku qabowdii uma qabanaysid shacabiga reer Soomaaliland waxaad toddoba sano ku qabanayd laba bilood ku qabanaysid dalka doorasho waxa weeyaan dalka doorasho qabo waa tagaysaa sabooti soo sabooti dadka iscaafiya waxa weeyaan dalka madaxweynaha waxa weeyaan loo dooranayaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa loo dooray xisbi xaakimka qarankuna waxa weeyaan xisbiga wadani u diyaar garow doorashadana si aad u wareejin lahayd falowgeeda qabo si diyaar madaxweyne intaan kula talinayaa ee ku soo gudbinaya waa inta saxaafadda intaas ugu yeerana waa inta aad iyo aad baa u mahadsantahay hogaya waxaad tiri waa tagaysaa yaa idii sheegay inaad tagaysaa waxa noo sheegay shacabiga reer Soomaaliland baa noo sheegay shacabiga reer Soomaaliland duruuf bay waxa weeyaan beerka dhulka wada hayaan colaadaha waxa weeyaan halakeeyay waxa weeyaan maanta waxay u baahan yihiin cid samata bixisa dalkana dadka bay u baahan yihiin hadduu tigi waayo idinka tagtaa soo noqon ka waran annaga haddii si sharciyana looga helo doorashada waan haneeyeynayna haddii laakiin waxaanayba u dhacaynba shacabiga reer Soomaaliland ma ogola in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo noqdo mas-uuliyiin badan reer wadani waxay lahaayeen isagu si Muuse uu kala tagay shalay muuqaalka ka dhigay waxa muujisay in dhammaan dadka reer Saaxiil ay u soo baxeen soo dhaweynta madaxweynaha arrinkaas suluub la muuqda madaxweynaha reer Saaxiil ma soo bixin shaqaalihii dawladda la soo tahdiiday iyo dadkii laga safaargareeyay magaalada Hargeysa baa madaxweynaha soo baxay reer Saaxiil saacadana kula hadlayo waxay xaflad ku leeyihiin dhoolayra tuubay xaflad ku leeyihiin oo madaxdoodii iyo ninkarboodkoodii iyo haldoorkoodii lagu soo dhaweynaya madaxweynaha reer Saaxiil waa uu kala dhamaatay guddidii waxa weeyaan reer Saaxiil iyo mustabadka salaadiintii Hargeysa joogan ciduu madaxweynuhu martida ugu yeela shirayna anigu haddaan ahayn shaqaalaha dawladda garan maayo yaa cadeeyay in ay shaqaalaha dawladda yihiin dadka meesha joogay waxay dad u tiro badan booyoy baa ku jira caruur baa ku jira waxaan cadeyn u haysaa waxaan cadeynaa muuqaalada madaxweynaha waad ka dhahan kartaa agaasimayaasha waxa weeyaan dad iyo isduwayaasha iyo dadka shaqaalaha daba ordaya dhinacyaaya waxaad ka dhahan kartaa soo dhaweynta madaxweynaha ku jirta dhammaantaas waa sharci inaga guddoomiyaha cirro kalma meelaha qaar tagaya xogayaasha iyo mas-uuliyiintiinu uu ku khusbeynayaacaan taas meel ay ka mid ahay inuu soo dhaweynta loo sameynayo madaxdu maadaama uu yahay isagu ninkii soo doortay iyaga xilalkoodiina aniga laftigaygu maa sheegin dee sharci iyo sharci darrama kale sheegina waxaan sheegay uun dadka madaxweynaha soo dhaweynayihiin dadkii waxa weeyaan shaqaalaha dawladda ah way marka laga tago reer Burburow dhagax beel ayaa laydiin dhigin maxaa dhab oo ku dhaliilaysaan madaxweyne Biixi dadka reer Saaxiil walaal dadka reer Saaxiil waxaan ku dhalinay waxa weeye dadka reer Saaxiil kow layd ma haystaan laba biyo ma haystaan saddex caafimaad ma haystaan afar waa wada bilaa camal oo guryaha joogaan waxa weeyaan wax alliyaala waxay ku qabaan xukuumadda kulmiye ma jirto way xaqartay masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121